gobolnimada iyo sharafta iyo magaca iyo maamuuska iyo magaceena dhan soomaaliyeed walaalayaal waan idiin mahadcelinaynaa dhammaantiin dadkana waxaan ku boorinaynaa inay la shaqeeyaan xafladdan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay isla markaana lagu xusaayay 24 guurada ka soo wareegtay markii la aasaasay maamul goboleedka Puntland ayaa waxa lagu qabtay dalkan Jarmalka xafladdan ayaa waxa soo qabanqaabiyay jaaliyada Soomaaliyeed ee reer Puntland ee ku nool dalkan Jarmalka waxana xafladaasi ka soo qayb galay odayaal wax garad siyaasiin oo qaal haween dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada fanaaniintaas oo kamid ah ilka Cabse Qays oo halkaasii ku soo digay hayso ay ugu dabaaldegayaan 24 guurada ka soo wareegtay markii la aasaasay Puntland guurada 24aad ee Puntland waxaan Ilaahay ka baryaynaa xafladan xafladeeda kale in Ilaahay barwaaqo iyo bashbash Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo waxaan Ilaahay ka baryaynaa in abaaraha Ilaahay naga qaado waxaan ka baryaynaa in Ilaahay Puntland kor ka yeero Puntland ha noolaato waan ugu dabaaldegayno 24 guuradii ka soo wareegtay asaaska Puntland waxaan idinku soo dhaweynaynaa sida ugu qiimaha badan waxaana jecelnahay inaan u dabaaldegno sida ugu sharafta badan sidaad isxilqaan kale uga soo qayb gasheen aad baynu ku mahadcelinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto runtii waxaa farxad noo ah inaad dhammaantiin ka timaadeen wadamada Yurub gobollada Jarmalka waxaa farxad noo ah inaad soo bastideen inaad u farxdaan oo u dabaaldegtaan dalkiinnii iyo deegaankiinnii reer goobnimadii deegaanka Puntland waxay ku ciyaan wax badan waxay wax ka geystaan runtii arrimaha bulshada arrimaha horumarinta munaasabadda kan isugu nimid ah waxaan rabnaa inaad waxay ka mid tahay taageerada iyo garabka aan u hayno dowladdeenna iyo deegaankeenna farxad bay noo tahay horumar bay noo tahay wanaag bay noo tahay fanaanka weyn ee ilka Cabse oo aan nidi meesha cadaalkiga jirtid halkan waxa loo baahanyahay sidoo kale inaan shacabka ay uga turtid farxad bay noo tahay nagala soo qayb galo waxaan ku mahadcelinayaa dhammaan walaalaheena Soomaaliyeed ka soo qayb galay xafladda caawa sanad guurada ee 24 marka waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin gobolnimada iyo sharafta iyo magaca iyo maamuuska iyo magaceena dhan soomaaliyeed walaalayaal waan idiin mahadcelinaynaa dhammaantiin intiina ka soo qayb gashay rag iyo dumarba aad baan idinku mahadcelinayaa anigu hal mid baad ku bogaadinaya waxaan leeyahay war waxaa keliya oo aad mar kasta ilaashataan deegaankiina ha noqoto waxaa mar kasta aad garab istaagtaan dowladnimada ha noqoto waxaan idin leeyahay hambalyo sanad guuradii 24aad ee ka soo wareegtay markii Puntland dibadda loo aasay maamul lagu liibaanay weeye maasha allah dowladda hadda jirtana in la shaqeeyaa rajaynaynaa madaxweyne denina waxaan rajaynaynaa dadkiisa iyo dalkiisaba inuu si fiican u maamulo dadkana waxaan ku boorinaynaa inay la shaqeeyaan Puntland waa niman qabiyad iyo garaar badan waa gobolkooda guriya sadexada aad u gedaweyn waa niman ilaahay jalladay goob kastay tahay inta geelu leeyahay loo dhigin gaabana waariga intaasee khaldiga guud mare layska gaasin ayaa la mudakar MMTV dalka Jarmalka